haddii naagtaadu ay ku dhahdo waxaan kaaga sheegsanahay naag kale inaad qabto adigoo naag kale qabin, waxbaha ka murgin sida ugu dhaqsaha badan naagta kale ay ka shakisan tahay raadi aroos waxaad u rumaysa riyadeedii. wixii hore war isla soo dhaafay sidiisi aad u dhegaysaan ninkan aad ba loo socdaa riyadaada wax ku rumayn karaa haddaad waxyaalaha qaarkood iiga timaado ninku wuxuu kuleeyahay haddii naagtaadu ay kula timaado filin naag inaad qabtay iyo filin noocaasoo kale ay kula timaado riyadeeda aaya u rumee buu leeta markaa riyadaada ku rumayn karaaso macalinka kule riyadeeda u rumee adigu macalinka iyo wixii hadlaa macalin ka dhigataa miya dadkana qoy macalin ka dhigataa xaqiiq buu sheegayaay waxaana xaqiiqa way oo ninku wuxuu ku hadla ninku daba socda waar nagala tig waxaas riyadaada hayse managaa riyo loo rumeynaysaa miya oo naaga nagala tag orodo annagaad beerta la gelisa ka war yaad diri wallahi inaad nin naagtiisa ku diri karin waa nagala tag orodo annagaad hore noo soo dirtee war waxaad ka hadlaysaa wax soconaya ma ahe nagala tag fala sixteen plus allabaye wuxuuba akhrisanaya waryaa wari dhegayso maxaa kuu dhacay naagta aad dhuumashada ku qabtid ma garad maxay naagta aad dhuumashada ku qabtid oo dhaqana ayaan mise looba looba iyadaa ii sheegtay saaka e maxaad u qarsatay maxaa ku tiri ninka waas qabnaaba tiri maya baa ku shitiri haa iyadaa saa tiri ee maxay u qarsatay naagta ma naag baa maxay ma naag baa ku yidhi maya mise looba looba ku tiri haa ma naag la-aan baa ku hays warniyaho miyadaa ku tiri haa iyadaa ay tiri yaadu maxay u qarisay maxaa ku tiri galweynan oo basreed isku qabnaa haay ani maxaa igla weydi markaas aad naagta kuursanaysa maxaa ku geyn naagta kale niyaho kubkeega ma daray kub a baal kubo intee leeg bay leedahay kubkaasaan ku guursada weji ma laha laakiin kub weyn bay leedahay oo maanaa bilaa kuba mar kubkeegu aad buu weyn yahay anu kubkaasaan qurbasareed iskugu gallay hadday ifashalisay hadaamaadugu tuskubkaaga sawdiga arkaa anma kub baa kubkiina dhaylo weeyaan ma sheekadaas aad keentay dalag baa naagtiisi waabaltus meelkidaa farax waabal afar kunoo dolar ku soo bixiyay ka war da waa sax markaasana maxaad igu sayin weyd isagaaba igu yidhi baa naagtaada meeladu iibinaya afar kunoo dahaba naagtiisu iibinaya meeshaabana lagu kala jeediyaa sabab waa runtiisi madii soo iibisa sagba u iibiya naagtiisi naagtiisu waa u qalantaaba naag qurux badan ee anigu afarta kunee dahab kaabal iyaan u iibinaya oo aniga maana qurux badnayn adii naagtiisu qurux badan oo mraider swag war sheekadaasaad keentay